السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا شقي ما بدنا جمعة وناس نسيدو كلاتو كلانتو وناس نكون سوى دعوة برنامج كان الله يفتر نسفة أبديد وان كسو قادنا شيكوين كان ما حانت سوق يوروب كجران إيو قد بدو أفشال كان نقدان فضلا دعوة دي آتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكراب سار لايك شاري كومنت كاو مرنو وحا مركو واتو بالله وانا دعوة يا شقي ما بدنا كوح دي بنتو سيا مركو وهر ستو سلح حريرت اللي قيادة ما سيت وحينا ويجستان أماهن لغو سي عيالان كان لغو مقع جابريال جيسوس كان وافر لا تنجل برازيليان إيه إن كستو مان سيت عيالان كان هو قيمين أما يكون دونيسو لحدا مليون إلا لحدا نشم مليون أو يورا هادنا يوفنتوس وحيكل سوني بلا ركو قبتا وريان كان قعانت كو سعودي كرتو وي أما كو قادة كرتا كدبنا حقاقة دنبا كوح دا مان سيتي كو وريجين كان لعقه وباهين مع المكسا لقري هاتم وحوستا كريستيانو رونالدو باولو ديابالا إي ألفارا مراتا لكن ما ملكو حوكا دلبادة إن لو صدرو وراري هان ديرها سيقار وحو دونا برازيليان كتايدو وناكسن غابريال جيسوس وانا عقب بدن كوفا دين سوكا لن لكو جرليسك إيار تويدو كوح دا مان سيتي فصحيسو سيدا هاتن كالشي مركاتو إي مانشستر إيفن نيوز إي دابا عيان وحي لين وان مركي وريس كوح دا يوفا ستوس وجستيان دي جو دا مان سيتي إن برازيليان كان أماه لو سيو حل عراد كمركو سو إلا دان توسي وي إبسدان وراري هان كان تايدو وناكسن حل عراد كدوان سو إلا دا كوح سيتي زنس كوحو إيار أفرتني سدح كولان لما ترتمد كردو wuxuu dhaliyay 14 gool sidoo kale 4 caawin ayuu sameeyay wuxuuna kula guuleystay English Premier League waxaan sugnaa waxa ay tahay marka jawaabta kooxda Juventus la soo siin doono dhinaca kale sheekooyinka suuq waxaa qayb ka haatan in muuqdo macallin Jose Mourinho albaabka wuxuu ka xirtay ninka lagu magacaabo Merlin Bjanic oo loo bandhigay dabcan amaahna ku qaato waxaan wada ognahay Bjanic hore inuu soo ciyaaray kooxda Roma oo waagi uu joogay French League 1 kooxda Olympic Lyon waxa ka keentay Roma Serie A keentay markuu sanada fiican Roma la qaatanay wuxuu ka sii aadan dhankaas Juventus hadda wakiilkiisa wuxuu sameeyay agaasimiyasha kooxda Roma la soo xiriiray wuxuuna u bandhigay fursada Bjanic ay ku qaadan karaan laakiin Jose Mourinho ayaa arrinkan blog gareeyay oo wuxuu dhahay Bjanic ma anfacayo sida haatan shabakada marka ay daabacayso wadayaashka badan Bjanic ma qarsanaa inuu doonay inuu isaga tagay garoon Camp Nou maadaama hal sano uu joogay sababtoo ciyaarankan dhibaato uu arkaa sii joogista Camp Nou maadaama macallin Koeman si hoggaamin doono kooxda Barcelona sidaa darteed wadayaashka badan Bosniankan waxa la hadda qaabka ugu soo laabaray Serie A oo ka fashilmatay marba hadii macallin Jose Mourinho uu dhahay albaabka Roma ma soo geli kartid ninkan Roma wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxeysay 2011 ilaa 2016 Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaan haystaa ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaran kuwaas oo iga filan sidoo kale tan kooxda Roma ciyaarankan ma xamili karto sababtoo sanad kasta wuxuu ka qaataa Barcelona 15 milyan oo euro waa lacagta dabcan canshuurta koor ee ciyaarankan qandaraas ku jira kooxda Barcelona wuxuu ku egeeyay June 2024 waana 32 jir Barcelona ma taqaan marka sidii ay yeesho sababtoo Bjanic deeb isku dayn Roma inay siiyaan Roma ay diidan ciyaarankan inay qaataan dhinaca kale ninkii kalan Mbappe ee Paris Saint-Germain sidoo kuma fiirsan karto sidaa darteed haatan shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa agaasime Leonardo wuxuu la fadhiisanayaa Mbappe wakiilkiisa waxaana loo hordhigi doonaa heshiis warqad ay ku qoran tahay take it or leave it warqadan heshiis ku qoran qaata ama ka taga sababta Paris Saint-Germain waxay siin doonta ama u ballan qaadan Mbappe sanadkii inuu qaato 30 milyan oo euro oo waliba nadiif ah lacagta canshuurta waa laga bixinaa hadii dabcan uu aqbalo Mbappe lacagtan waalid ah wuxuu la mid noqon doonaa Neymar Junior oo haatan ciyaaranka Paris ugu mushaar badan balse shabakada caanka ee France Football iyo L'Equipe waa labada shabakad ee dabcan gudaha France ku afar dheer waxay leeyeen 22 jirkan lacag kaga macdo ee wuxuu doonayaa booskii uu baney Cristiano Ronaldo 3 sano ka hor kooxda Madrid inuu galo waliba si qaas waxaa loo sheegay Florentino Perez iyo waxa wada balameen in Mbappe abis waxaana lagu balamay ciyaarankan kor iyo hoosba inuu ku biiro kooxda Madrid hadii xagaagan ay suurtagali waase xagaaga dambe si bilaash ku qaadanayaan ciyaarankan tayada wanaagsan taa darteed daawadayaash qaban badan in Mbappe iyo qoyskiisa marka maamulka Paris Saint-Germain folka fool ula kulmayaan lacagtan miiska loo saaray duu in Mbappe uu qaadanayo 5 sano contract uu seexay hadii uu diidana Paris suuq ay soo dhigaysa inkastoo ciyaarankan rabitaankiisa uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid saadirtay marka aragtidina ka dhiibta ugu dambeyntii waxaa leeyahay marka Paris in Mbappe ma isdijiidi doonaan oo wadacada kula bixi doona ciyaarankan kooxda uu joogo oo uu mushaar waali qaato la mid noqdo Neymar ama kooxda uu isaga tahay wax ka dhaxay mala bal markaan soo qaadano qodob ku aadan ninkii ahaa Albert Samba Lokonga ma nagala soo bandhigay sababtoo ninkan Arsenal tijaabada caafimaad uu ka gudbay wiilna wuxuu ku sugan garoonka Emirates ilaa imika si official ma la soo bandhigin haddana waxa la sii ogaadaa wadayaash qabdan ciyaarankan nambarka uu qaadan doono sida haatan shabakada football London ay daabacaysay koylaatan jirkan qadka dhex ka ciyaar waxaa loo bandhigay lambarada haatan banaan ee kooxda Arsenal oo ka xiran karo waxaa kamid lambarka 4 lambarka 8 lambarka 10 lambarka 18 lambarka 15 iyo sidoo kale lambarka 23 laakiin Albert Samba Lokonga
waxaas kama helo ciyaarahan dabcan wuxuu jecel yahay xirashada nambarka 48 oo inta badan dabcan waayihiisa kooxda Anderlecht oo xiranay sida darteed marka Arsenal haatan ciyaarahan nambarka ugu weyn wato wiilka lagu magacaabo Karl Heinz oo dhankaas Estonia u dhashay kaas oo qaata 44 Arsenal wuu ka yaay marka Albert Samba Lokonga lambarada soo hordhigan gabi ahaan uu iska diiday wuxuu doonayaa inuu qaato 48 lambarka ah wiilba waxa la sheegay daawadayaash qabada lambarkaas waa dabcan boostada ama furaha boostada deegaanka kasoo jeeda ku nool yahay oo ah dabcan 48 ever ayuu dabcan jecel yahay guriga kasoo jeeda ama deegaanka kasoo jeeda lagu magacaabo Ververs inuu qaato sida darteed marka 48 ayaa la siinayaa wuxuuna noqonayaa ciyaaranka ugu lambarka weyn kooxda Arsenal xilli ciyaareedka cusub Arsenal ciyaaranka waxay kusoo qaateen 17.5 milyan oo euro laakiin ugu dambeyntii 20 milyan oo euro ayay kooxda Anderlecht ku wareejiyeen waxaan sugnaa waxay tahay soo bandhigista Albert Samba Lokonga oo ciyaaranka saddex sano ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Anderlecht u ciyaaray in ka badan 78 kulan bal marka aan soo qaadano qodob taaban ee kooxda Chelsea naadiga Chelsea waxaa la sheegay 12 ciyaartoy ku dhawaad ayaa fasixi doonta si ay dabcan lacag kala duwan kaga helaan macna Thomas Tuchel dhammaan ciyaartoydan wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn maamulka Chelsea ciyaartoydan waa la iibinayaa qaarkoodna amaah ayaa lagu diraa sidoo kale tan qaarkood waxa macquul ah toos in la fasaxo hadii aan fiirina ciyaartoydan daawadayaash qambada waxa qayb ka ah oo haatan soo qaadan kara ninka lagu magacaabo Trevor Jilbo oo qandaraaskiisa 2 sano contract kaga harsan waxa la sheegay ciyaarankan 22 jirka in la fasixi doono wuxuuna amaah kula jooga markii ugu dambeysay kooxda lagu magacaabo Lorient ee dhankaasi gudaha Faransiiska dhisan saadirtay marka Trevor Jilbo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda la fasaxayo sidoo kale waxa la fasaxay ciyaaranka lagu magacaabo Jack Laxalter oo dhalinyara asigana waxa uu badantay inuu aadi doono qaar ka mid ah kooxaha Championshipka waxaan kala soo qaadan kana la fasaxay ciyaartoyda ka mid ah Jarle Musando oo sidoo kale asigana la sheegay in kooxda Chelsea ay fasaxayso sidoo kale waxaan soo qaadan kana daawadaash qabada ciyaaranka lagu magacaabo Sar oo kooxda FC Porto ama lagu sii xil ciyaareed kor Malanga Sar hadda Chelsea ku soo laabanay laakiin waxa uu badantay asigana toos in loo iibin doono sidoo kale waxaan soo qaadan kana Chelsea fasaxaysa Robin Loftus-Cheek ciyaarankan 29 jirka Ingiriiska asigana Thomas Tuchel uma baan waxa lagu daray liiska ciyaartoyda la fasaxay inkastoo xil ciyaareed kor ama uu kula joogay kooxda lagu magacaabo Fulham sidoo kale waxaan soo qaadan kana daawadaash qabada ciyaartoyda caanka ee kamid yihiin ninka lagu magacaabo Ross Barkley oo qandaraaskiis dabcan ka harsantay 12 bilood Chelsea waxay doonayaan toos inay u iibiyaan waxa la mid ah ninka lagu magacaabo Timo Bukayoko oo Blues ku soo biiray sanadii 2017 sidoo kale ciyaaranka lagu magacaabo David Sabacosta oo qandaraaskiis gaba ku dhaw asagana kooxda Chelsea way iska fasaxayaan waxaan kala soo qaadan karnaa xitaa daawadaash qabada ciyaartoyda kooxda Blues ee fasaxaysa qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Tammy Abraham oo laakiin ninkan lacag fara badan ku doonayo ku dhawaad 40 milyan oo pound ayaa dul taalo sidoo kale daawadaash qabada kooxda Chelsea dhibaato xoogan waxa ku waa ninka lagu magacaabo Dana Drink Water oo naadiga mushaar fara badan ka qaato sidoo kale xil ciyaareedkii dhawaan soo la dhankaas wuxuu joogay Turkiga wuxuu ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Kasim Pesa Chelsea ma doonayskan inuu ku soo laabto waxay rabaan toos inay u fasaxaan xitaa waxa kamid Babar Rahman iyo ciyaartoy kale marka Chelsea ciyaartoy fara badan ay fasaxayaan inta badan ciyaartoydan wuxuu sheegay macna Thomas Tuchel inuu san u baahnaan marka idinkan aragtidiina ka dhiibtay bal markaana soo qaadana daawadayaash qabada qodob ku aadan kooxa Chelsea Spurs waxa loo bandhigay Janis ay ku qaadan karaan Anton Griezmann oo wali qiimo jaban ku qaadan karaan ama ku qaadan karaan laakiin labadan kooxood way iska diideen sababtoo ah Griezmann ku dhawaad 15 milyan oo euro ayuu sanadka iska qaataa kooxda Barcelona sida darteed marka Chelsea Spurs ma xamili karaan ciyaarahan mushaarka faraha badan qaata inay ku soo daraan kooxdooda ayagoo xitaa ka warqabaan Griezmann waqtigiisa kooxda Barcelona inta badan fashil inuu ahaa sida darteed marka Griezmann Barcelona ma sii joogay ilaa haddana meel uu ku biirin ka ma yaqaano kooxdan way ka tashatay kadib markay soo qaateen Memphis Depay iyo Sergio Kun Aguero Francisco Anteta wana sahaatan wuxuu ku maqan yahay fasax laakiin fasaxiisa markuu soo ilaad dhamaadka bishan 30 jirkan ma yaqaan halkuu ku biiri karo Chelsea albaabka ka xiratay sidoo kale tan waa lamid kooxda Spurs waxay dhan ciyaarahan kan uma baahnin sida haatan shabakadaha Mundo Deportivo iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Football London ay daabacayaan fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danalkaan subscribe saar wili waxaan bartaan kaga jirnaa barnaamijkeena ee live transfer update bal markaan soo qaadana daawadayaash qama badan qodob ku aadan kooxda kubada cagta Roma weeraryahankeeda lagu magacaabo Justin Calvert waxay u ogolaadeen inuu ku biiro kooxda Nice ee dhankaasi French League One ciyaarto Calvert xilli ciyaareedka wuxuu ahaa kula jeeyay kooxda RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto 22 jirkan tirsan hadda wuxuu aqbalay dhankaasi Comfort Francisco inuu aad wuxuu ku biiray kooxda Nice xiddigan tayada wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kooxda Giallorossi markii hore dabcan amaah ay ku fasaxayaan kadibna waxa la siin doonaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ku dhawaad 10 milyan oo euro kooxda Roma Justin Calvert sida ay ka filayeen marna uu noqon waayay ayagoo lacag adag kaga soo qaateen Ajax dhowr sano ka hor laakiin hadda uu ku fashilmay sida darteed marka Sky Sport Italia Calcio Mercato ay xaqiijinayaan ninka lagu magacaabo Justin Calvert jaawac caafimaad inuu u maray kooxda Nice kadibna amaah ku qaadanayeen xagaaga dambana toos waxay ugu iibsan doonaan 10 milyan oo euro sidoo kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka daawadaash qabada macaanka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo oo kooxda Spurs hoggaamiyo wuxuu sheegay dabcan Harry Kane inuu Spurs sii joogi doono sidoo kale macaanka wuxuu dhahay shaki igama jiro in Kane kooxda uu sii caawin doono inkastoo Kane uu jeclaan lahaa Spurs inuu isaga tago haddana Spurs waxay leedahay ninkan 100 milyan pound dul taala awgeed meel uu aadi karo malahan
labaatan iyo todoba jirkaan wuxuu ku qasban yahay inuu daacad u noqdo kooxdiisa xilli ciyaareedka cusubna uu la shaqeeyo. Harry Kane xilli ciyaareedka wuxuu ku guuleystay Golden English Premier League 23 gool ku qaaday, laakiin weli kooxdiisa wax koob ma uusan u qaadin isagoo in ka badan 10 sano u ciyaaray. Niyajabna wuxuu kala kulmay Carabao Cup-kii laga qaaday. Sidoo kale tan ciyaareenkan haatan nasiin uu ku maqan yahay maadaama xulkiisa Ingiriiska uu la soo gaaray finalka Euro 2020. Waxaa la rajeynayaa 27 jirkaan dhamaadka bishaan inuu kooxda dib ugu soo laabto si uu kaga caawiyo bilaabashada English Premier League. Kane qandaraaskiisa waxaa ka hor 3 sano, sidaa darteed macallin Espirito Santo wuxuu leeyahay waxaan kooxdana u maaday inaan isku hayo ciyaartoyda, waa aragga muhiimka ah. Kane wuxuu leeyahay kooxda meel uu kaga socdo ma jirto. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan maxaa ka cusub kooxda Manchester United, gaar ahaan sheekada ku aadan Eduardo Camavinga. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Manchester Evening News ee daabaceyso, United waxay kalsooni ballaaran ku qabaan helista wiilkan Rennes qadka dhexe kaga ciyaaro. 18 jirkan kooxda Faransiiska ma sii ceshan karaan sababtoo xagaaga dambe si bilaash ayuu kaga tagaa. Inkastoo Man United culays ay ku hayaan Real Madrid iyo Paris Saint Germain, haddana kooxda Rennes waxay diyaar u tahay in Manchester United ay ka iibiyaan. United waa kooxda kaliya ilaa iminka dalab u gudbiyeen kooxda Rennes, waxayna u gudbiyeen dalab gaaraya 25 milyan oo bon ama ku dhawaa 30 milyan oo yura. Waxaa loo badinaa marka kooxda Faransiiska inay dalabkan aqbali doonto maadaama ciyaareenkan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Sidaa darteed waxaan filan karnaa Eduardo Camavinga in xagaaga Manchester United uu kusoo biiro. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Raheem Sterling waxaa la weli lagama saarin liiska ciyaartooyda fasaxayaan kooxda Man City sababtoo Guardiola wuxuu leeyahay ciyaareenkan uma baahnin, wuxuuna ku daray qorshaha ciyaartooyda uusan u baahnayn. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, City waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa Sterling haddii ay suuqa soo dhigaan lacaga fara badan inay ku heli karaan. Ciyaaryahankan markuu kooxda ka tago iyo xiddigaha la mid ah sida Gabriel Jesus oo kale ayay Manchester City qaadi doontaa tallaabo ku aadan soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane iyo Jack Grealish. Marka la xilaatay jirkan tayada wanaagsan oo yurada wacdaraha ka dhigay Ingiriiska ka caayo finalka inay soo gaaraan, Man City mowqifkooda xumo aysan ka bedelin maadaama Guardiola ku adkeysanay ciyaaryahanka inuusan u baahnayn. Sidoo kale Sterling qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano, sidaa darteed marka Raheem Sterling waxaa qasab ku ah xagaagan inuu raadsado koox uu ku biiri karo. Sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan. Intaasaan ku soo celinaynaa, fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe, share, like iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.